daawadayaal, halkani waa goob telefishinka s b c dhowaan warbixin ka diyaariyey oo ugu magac daray gebileyda qarsoon. Saaka ayaanu telefishinku ku soo rogaalceliyey oo uu halkani soo gaadhay si uu u indhaindheeyo waxa ay dowladda hoose halkani ka qabatay iyo sida ay uga jawaabtay baahidii bulshada. Marka waanu mahadnaqaynaa, waynu ku mahadsan yihiin lukii waadihii arkaya dee maanta iyo maalintii isku mid maaha, maanta waa nadiif. Saaka markii uu telefishinka s b c halkani soo gaadhay ayaa waxa uu la kulmay gaadiidka dowladda hoose iyo cagafta dowladda hoose oo ka shaqaynaya halkani, isla markaasina guraya geedihii ay bucuhu ku dhegeen ee halkani xaafadda Sharif Cali ee magaalada Gebile. Waadna toosisuna dhibaato kale ma jirto, waananu qabannay. Aad iyo aad baan adigu mahadsan tahay. Halkani waa qayb ka mida deegaankii wada xashiishka ahaa ee uu telefishinka s b c dhowaan warbixinta ka soo diyaariyey. Deegaankani oo ahaa deegaan wada xashiisha oo bacda iyo geeduhu ay isku maran yihiin, maanta waxa uu yahay sidan oo waa deegaan cagaaran oo bacyahii iyo qashinkii laga guray. Qayb kale oo deegaankani ah oo dhirtii aadka ay bacahu u haysteen ah ayaa iyaguna la gooyey oo gebi ahaanba la banneeyey. Dadka deegaankani ku nool oo telefishinka s b c la hadlay ayaa waxa ay dowladda uga mahadnaqeen sida degdega leh ee ay uga soo jawaabtay baaqii ay u mariyeen telefishinka s b c oo dhowaan halkani warbixin ka diyaariyey. Waxaana ay dowladda hoose uga mahadnaqeen sida ay uga jawaabtay baaqoogaasi. Waxaa hadda barbarkayga taagan Axmed oo ka mid a dadka deegaankani oo ah dadkii hore telefishinka s b c ula hadlay ee xukuumadda iyo dowladda hoose ee degmada Gebile baaqa u diray si halkani wax looga qabto. Bal Axmed, marka hore soo dhowow, maxaa halkan laga qabtay? Waxaa laga qabtay maanta iyo maalintii hore isku mid maaha. Maalintii horena waa idinka arkay sida ahayd, maantana sidaa u egtahay in la nadiifiyey. Waa labaad ee kala dheer weeyaan moogtay. Marka maalintii hore dowladda baaq u dirnay si ay dhukan u nadiifiso oo wax uga qabato, maantana waa idinka arkay oo shaqadii baa socota. Marka dowladda waan u mahadnaqaynaa hadalkayga kooladii si degdega uga soo jawaabeen ooyna sharafeen oo iyaguna sharafay mudan yihiin moogta. Marka waan u mahadnaqaynaa, waynu ku mahadsan yihiin lukii waadihii arkaya dee maanta iyo maalintii isku mid maaha, maanta waa nadiif. Maalintiina dee qashinka meel walba ka buuxay, maanta muraayad bay ka dhigeen. Marka waxaan ka codsanaynaa inayna sidaa kaga hadhin oy maalin walba ay eegaan baashu halkay socoto, ya oyna ka hadhin oy kurneelaan oy kolbay meesha bacdu hadday halkay socoto inay sidii ku ay joogsatay inayna soo joogsan. Waxa kale oo ay bulshada deegaankani u mahadnaqeen telefishinka s b c oo indhaha bulshada iyo dowladdaba horgeeyey dhibaatadii ka jirtay halkani. Waxaana ay telefishinka uga mahadnaqeen sida uu u soo tabiyey dhibaatadii caafimaad, deegaan iyo nadaafadeed ee ka taagnayd deegaankani Sharif Cali ee magaalada Gebile. Telefishinkii warbixintii hore ka diyaariyey, dhukoo kharibe ka diyaariyey, isagana waanu mahadnaqaynaa. Waayo haddaan isagu noo iman dee uu qarsoomi lahaa meel qarsoon ba iska ahayd moogtay. Waxna lagama qabanayn hadalkayaguna wax socdaba maahayn moogtay. Dee dowladdu way ma jirto, wayna arki jirtay, waanu samayn waanu hagaajin ayaa nagu dhaafi jirtay. Isaga ceydiisu dee wuu mahadsanya, waayo isagu hadduuna isagu noo iman uuna oonu wax naga duubin, dee may gaadhin dowladdana. Ya marka isagaa la tusay waxaanu qabno, isagaa tusay, waanu mahadnaqaynaa isagana. Sidoo kale intaynu warbixinteennan ku guda jirnay waxaa goobtani soo gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Gebile oo uu horkacayo xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gebile Mustafa Maxamuud Xaaji Cabsiye. Waxaana ay halkani ka qabanayeen shaqadooda maalinlaha ah iyaga oo ururinaya isla markaasina hagaajinaya qashinkii dibadda uga soo baxay godka qashinka ee magaalada Gebile. Waxa uu xogeeyuhu telefishinka s b c iyo warbaahinta gobolka u sheegay in ay wax ka qabanayaan isla markaasina ay heegan u yihiin in ay deegaanka fayadhowrkiisa ilaaliyaan. Waxaana uu yidhi, waxaanu joognaa godkii qashinka. Godka qashinku kulley meel walba oo godka qashinka la dhigo dee aafay nagu soo kordhay weeyaan oo bacii meel walba kasoo baxaysaa oo agagaarka godka
anaga oo ka taxadirnay markii horeba oo u sameeyney deer dhan oo 300 oo mitir iyo 300 oo mitir isku weera oo nu deerka ku sameeyney ayaa hadana bacdu aafa ay nagu haysta darted ayuu ga soo baxsa oo dabeyl xagaaga iyo dabeysha ay socoto iyadoo oo magaaladana ay ka durugsan tahay oo 4 km ay jirto hadana ay ku taalo meel haylaana oo buur dusheed agagaarkeed ay ku taalo godku ku yaalo ayaa waxa sababtay in ay bacdu ay ka soo baxdo marka meel foogna may tagine agagaarkii godka unbay bucduna joogsatay maalin walba iyo wiig walbana cagaftu way soo gashay way ka shaqeysaa marka maalin hadii uu de magaalo qarsoon u shaqtay maxamed magaalo qarsoon ma jirtee wax weyn waa godka xashiishka uu godka xashiishkuna de agagaarkiisa iyo bacda aafada inagu aynu dhibaatada inagu haysa unba keentay imkana wixii aanu qabanaynay waadna toosisuna dhibaato kale ma jirto waanu qabanay aad iyo aad baan adigu mahadsan tahay dareenka aad adiguba dareentay anaguna aanu dareemaynay markii horeba marka waa waajibaadkayaga shaqo unbay ahayd oo awalba qabsanaynay unbaad naga soo hormarto aad naga yar gaarsiisay marka imkana waanu qabsanay waajibaadkayaga aad baan mahadsan tahay markii hore ilaahay baa mahadle waxaan joognaa maanta halkii godkii xashiishka oon baryaanba hawshiisa ku jirnoon oon nadiifinaynay wixii xashiishe bacdii dabayl xagaagu ay soo saartay ayaanu ka qabanaynay siduu nagu amray xoogayaa dowladda hoose ee fulintu marka hore shaqaalihii nadaafadda ayaanu ku soo galnay shaqaalihii nadaafaddu si fiican bay uga shaqeeyeen meeshii shalay foosha xumayd say qurux badan tahay maanta waad arkasaan waxaan u soo kacnay inaanu godka ka shaqayno maanta oonan reeraha yarare afartaa reeree ag yaala ayna nadaafaddooda waxba yeelin ayaanu soo kacnay maantana oona wax ka qabanay hagaajinay qurxinay halkan ma garanaysaa laba maalmood ayaan ka shaqaynay dabeedna waxaan ka qabanay ma garanaysaa muxuu anagoo adeegsanayna shaqaalihii iyo cagaf bacihii ma garanaysaa ay dabeyl xagaagu soo saartay ayaanu meel iskuu geynay oo dabeedna aanu ka hagaajinay meeshiina waa idinka arkaya ma garanaysaa maanta quruxday leedahay anagoo marka horeba ma garanaysaa muxuu ahaa aad u ilaalina ma garanaysaa magaalada muxuu ahaa nadaafaddeeda iyo bilicdeeda ninkaa imika muxuu ahaa microfoonka hor hayaa waa ninkii marka horeba ka soo duubay ma garanaysaa halkan lafteeda maantana wuxuu ku faraxsan yahay u arkayaa wixii oo ma garanaysaa sidii loo baahlaa ah oo quruxdeedu ay muuqato waa maxamed cabdi cumar maxamuddiin warka warbaahinta SBC gobolka Gabeley.